السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب توعدني السلامة طبعا مدة أيين وكلام مقنن إن بلسي هواي كان وحرجيني يا دمانتين إن أدفي أنتي إن شاكو أيام إيدين وضا سيدا أول هرب إيه قبرتين إن شاكو دم حيو بصاب سنتهاي نين إن مال قبينة أما قنع السادة كسنا إسكايستو يا وحا أول شي كي سنعي إن سدح قبرت ده هورا لو يري ان متقنا دمر كبقول بي شكان سدانو ميدون بي كلا بحن رجلا واسدا يو كلا مركا دور قبدو قبدو ده يو اسكو ودي مركا مركا دم بي ادي مركا حولي سيرا بطين يو سيرا حد وحلو باهن يا حلي قاد ما عرفت ريك رير يقلين لحي بس ان وحو يري مركا ده سدح قبدو ده يالا سعو تاي محاسا مينيسا سدح دو دنا واي في عنجهم طلو تيك حولتا wuxuu yiri marka uu fikray uu fikramti ku qaadatay marka dambe uu dhahay si aan u kala saaro waan inaan saddexdooda imtixaana haye imtixaanka wuxuu qonaya saddexdoodiba waxa uu siiyay $1,000 midiba wuxuu rabaa marka inuu fiiriyo waxay ku qaban lahaayeen gabadhii koowaad iyada ayaa isgelisay saddexdii ma taqaan $1,500 oo yaani waxaan ula jeedaa timi ayay ku soo hagaagsatay broker ayay tagtay dukaamo waaweyn ayay tagtay oo waxay ka soo gadatay dhar ay xirato yani iyada baa isku bedeshay gabi ahaanba tii labaad waxay sameysay isagii ayay gelisay oo isagii ayay bashanti kun hadiyad ugu soo gaday waxay ka qaadatay malaha haye tolotiis dhahad ma hay sameysay tii saddexaadna in waxa ay sameysay waxay aragtay ganacsi dhanka mataqana online ka ah ganacsi ay lacagti gelisay lacag kale ayay dhashay muddadi ay mataqana iida iyo wiilka ay kala maqnaayeen kadib wiilka ayaa weydiiyay lacagta maxaad ku sameysay markaas intii waxay tiri lacagta waxaan ku sameeyay ganacsi ayaan geliyay online ka ah intaas ay noo dhashay 5,000 oo aad isiisay inta soo hartana ganacsiga ayay ku sii jiraysay waxay noo shaqeyso weliba labadeenana mataqana account ayaan furanayna ajib saddexdooda uu la dhacay marka ninkan tan waxa ay koowaad sameysay inay iyada isgeliso isqarash kareysayo ma taqana in isku habaysay kor ilaa iyo hoos tii labaad in saa hore in kuugu sheegayba in isaga ayay ma taqana hadiyad ugu soo gaday 5,000 tii saddexaadna ganacsi ayay ku sameysay oo waliba isaga ayay ba dhaqaale soo geliso account in ma taqana labadooda ayay wada furteen sidii ayay waxay tiri shuraaka aan ku noqono lacagta horoshanta ku nawaatana inta faa'iidana soo gashay balha hayno si shaqeyso wiilku wuxuu fikiray wuxuu dhahay maxaa sameeyay tolo tala ku cadaatay saddexda gabdhood ma taqaana lacagtay si wanaagsan bay u isticmaaleen oo isaga uu ku faraxsan yahay marka su'aasha meesha taalo waxay tahay adigu u fikiraysin sida nimankay u fikiraan gabdhaha ayaan ka wadaa adinku u fikiraysin sida ragga ay u fikiraan ama rago adinku u fikiraysin sida ragga ay u fikiraan ninkii tolo muxuu sameeyay saddexdooda taabu xusha sababto ay hal waa inuu ku guursadaay adinka ayaa diibta la marka su'aashaas dabcan qaybta kale ee barnaamijka hadduu eebba idmo ayaa fariimihiina ku akhrin doonaa hadduu ilaahay yiraahdo iyo waxay jawaabta saxda tahay ama ninka waxa uu sameeyey jawaab sax ma dhihi karo laakiin waxa uu sameeyey ninka saddexda gabdhood gabadh uu kala baxay waa mahadsantihiin.